بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الهانتين بخيارتا هوذا نغلص وعطاي كسر دوادا دقيستيال وربحنين نقال لأنه دوال ليد موراركي ودن بيي دقال مالنتي اللبات عن هاي أو أدحي عن فرطة يسو مالي دو كس عن هاي قلبات كا قبل كاسيتي إذا ماذا قومي يدا عن فرطة يا مالنتي اللبات وير الآذ حوغن كسو قاضي شعب كا سوماليا دي كردغن قلبات كا قبل كاسيتي دقال خراد أيام مانتو تاريخ دوايتهاي labada bisha juun sanada 2024ka ilaa iyo saacadan dhexmaraya ciidamada Soomaalida oo shacab iyo isugu jira ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ciidamada qoomiyadda Canfarta waxaana ciidamada qoomiyadda Canfarta laga qabtay maxabiis iyo sidoo kale saldhigyo ay ayagu hore gacanta ugu hayeen sida sawirka halkaas idin ka muuqan haya oo la sheegay in uu yahay saldhig ay ayagu lahaayeen oo laga qabsaday shalayba warkan dhageystayaal hadaynu ku soconno ciidamada liyu booliska deegaanka Canfarta oo ay weheliyaan maleeshiyaadka iyo jabhada ugu gumo ayaa mar kale weerar ku soo qaaday saaka shacabka xoola dhaqatada galbeedka gobolka Sitee deegaanka Soomaalida shacabka xoola dhaqatada ayaa difaac adag kala hortagay kooxaha weerarka soo qaaday ee jabhadaha iyo sidoo kale ciidamada liyu booliska deegaanka Canfarta shalay ayaa Canfarta laga qabsaday xiryo ciidan oo waaweyn waxana ka mid ahayd xerada la yiraahdo xoori iyo sidoo kale xeryo ay ayagu aan bilo ama sanada ka hor ka qabsadeen dhinaca galbeedka Sitee oo dib looga saaray saakana ragal celin ayay soo sameeyeen oo weerar xoogan ayay soo qaadeen ciidamada qoomiyadda Canfarta waxana shalay laga qabtay maxabiis ku dhawaad ilaa iyo 20 waxana wararkii u dambeeyay ay sheegayaan in dhul aad u badan ilaa iyo ku dhawaad 40 kilometer ama 50 kilometer in laga caydhiyay oo laga saaray ciidamada qoomiyadda Canfarta oo dhulka ayagu horay ay ugu sugnayeen Canfarta ayaa mar walba weerar joogto ah ku soo qaada ciidamada Soomaalida iyada oo doonaysa in ay qabsato dhulka Soomaalida galbeedka gobolka Sitee wali waxaa gacanta ugu jira ciidamada qoomiyadda Canfarta degmooyinka Garba Ciise Cundhufo iyo Cadheeto oo iyada ay horay dawladda Itoobiya u siisay dhulkaasi oo ah dhul Soomaaliyeed oo gabi ahaantiiba Soomaali ay deganayd ayaa xoog iyo in ayaga loo xagliyo awgood loo siiyey Canfarta deegaanadaasi ama degmooyinkaasi oo galbeedka gobolka Sitee ka mid ah inaan ku noolayn haba yaraatee wax Canfar ah waxaana ugu horreynta arrintaasi sameysay xukuumadii Tigreega ee ayada xilka laga wareejiyay sanadii 2018kii Abiy Axmed uu imaaday Abiy ayaa halkii ka sii waday waxayna u muuqataa in la soo hubeynayo qoomiyadda Canfarta oo muddo bil iyo 40 habeen ah ama aan dhahay muddo 2 bilood iyo 10 beri ah isa soo abaabulahayay markii laga qabsaday saldhigyo waaweyn iyo xeryo ay in badan gacanta ku hayeen ayaa shalayto ay weerar soo qaadeen xoogan waxaana wasiirka gaashaandhigga dalka Itoobiya oo laga dhigay haweenay ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta iyo mas-uuliyiinka socday dawladda federaalka Itoobiya ayaa maalmihii la soo dhaafay waxay joogeen agagaarka Garba Ciise halkaasi oo la sheegay in ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen dawladda Itoobiya ayaa ku daba taagan Canfarta duulaanka ay doonayso inay ku qabsato in badan oo ka mid ah gobolka Sitee ee deegaanka Soomaalida haweenayda gaashaandhigga ayaa markii labaad ay dawladda Itoobiya ku soo celisay waxaana ay adeegsanaysaa ciidamada federaalka iyo siyaasadda arrimaha federaalka Itoobiya oo la doonayo in lagu qabsado galbeedka gobolka Sitee istaraatiijiyado aad u badan ayaa soo galay galbeedka gobolka Sitee Itoobiya waxay doonaysaa in dhulkaasi lagu wareejiyo Canfarta iyada oo u socota dhinacaasi iyo xeebaha badda Cas oo sida aynu ognahay heshiis is-afgarad lagu sheegay Soomaaliland kowdii Januwari ay Itoobiya kula gashay in la siinayo saldhig iyo sidoo kale dekad Itoobiya ay dhisato oo ay la wareegto ayna Itoobiya magac dhowday dekadda lug haya si kastaba duulaankan oo sida aan sheegnay siyaasadeysan oo lagu doonayo dhul ilaa iyo bad ee gaadhaya ayaa socon haya Canfarta oo wasiirro heer federaal oo wasiirka gaashaandhigga uu ku jiro maalmihii u dambeeyay deegaanada colaadda ay ku soo dhawaadeen ayaa la aaminsan yahay in dabada ay ka riixayaan haweenaydan ayaanan xilkaas ayadu ka degin tan iyo intii colaaddan ay bilaabatay ama Abiy Axmed uu imaaday waxaana dib u bilowday dagaaladii markii ayada xilka loo magacaabay
عن فرت وير الرأي سوقي لكن جاب لحل أي كلام كلانتي شعب ك ديجان كسومالي ده قلبت كجبل كسيتي يسدو كلا إذا ماذا ديجان كشعب كعاون هي يجي أو بتبادين هي دتك حر نقطة ده يديجان ماذا دول كاس يكونون دولا ماذا عن فرت ماين أو غرينين أو دول بدن أو يجي عن تهذا كجري أي وين شلا يمان تكلية صدر يشان كيلومتر كب بدن أيار لغا قبصدي محابيس إلا يلا باتن غار إيسا أيار لغا قبصدي دي نوح قجيان ددك هالقاسي جوغا وحاكلة أيضان لغير ريحي لول سلديو يدي غانو أي غان تهري وهيان إن سيدوه كلا لابا بلوت كهرنا وحا لغا قبصدي لول آدو بدن أو سلديو يميالو ينها حدا وحا إذا مدو قاركا أي كسارين دقم دا أن عرفوا أيضا دقم كتر سن قلبت كجبل كستو إن بدن عنده وجرتي قومي دا عن فرتا وحنا إذا مدو أي كوجا ميهن دقم الندى أن أما دقم دا جرب عيسى عرفوا يعديت أو دقم الندى حد سيد الرسم جاول باقي جو جعنتا إذا ماذا قوم يدا عن فرتا عن فرتا وحيوعد كل مرتا إن القبسان هيسوق بيهم بقول كاسو مالي ذا قلبت كجبل كستي يولي بملك له وحنا أي تجارب أهيل يها يهجر الآن كهلا يساقار كمدا قوم يدا ودا كيتوبيا يدور دا فدرال قايدون الدجال كان آد يآد هو جرب تاجن بس جلد روي بدن أي كلا كلانتي يض أهيل لجن أي أم غتو إن أي مديسيين أو من ما يا موافق ونعكسن أي كجرت لنا عديجان كسامالي دا أمرك هراء لكم بدن عفرت أي سوق بسنة يسي أي كلا جيدين شعب كي إذا ماذا ديجان ك حد سوى ذا جر أي الله وذا صعدا وحنا صليجا وفي عن أو يهي هدا لجد فاعي عن فرت عمل لجد دوليو سنتر كعسبلي قلبت كقبل كستي هالكاسي أيال ليس هو جين هي راشين كي يحولها جرم كاي لجالسين هي دت كدفاع يا ديان ك وحنا إذا ماذا هالكاسي أي وقت هاي صليج أي ذا أميرة بدن أو كلا دوان أميرة هم الكاسي اللي أمين سي هنا كسرت الله بكران إذا مو أي كوجو أيهين دجال كي شلي تب اللوذي أو شلي سوين لو جد بي عن فرتا وحالة قبل كيس كودع أي ساكة أي هدرا وير الرجال عليه ساقا دين أيقو دون يجيران إن أي مركل الدب وقبضان صلي جذي مال النمذج شلي تو لغس عري صلي جوين حوري وكجري وحنا يلا كل من مركل إسكعابين أذي حوجن يذا أمان ترى لشيء جيو إن دول بدن لجع عيلي سدوا كله إن أذكر بدر وساكة سو وير تكتوع فرع يكون فوين دجال كدعوة يو إن عرر كنا وبدني هاي محبس أيانا سدوا كله لجع قطعي وحي وراء ديغيست يالا رمحا سيكاسو كورنا هدوها اللي نو وراركينا دمياتكم مغلدوتان هدونا انتو سيئين نكسو كوبينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن دينينا دي عفرتا بينارها فاجركا منافقها تلعيدنا اللي ميها إسلايي سوماليو صوب حصدي يكاس دم اسكاسيي او إسلايي يلي إنا الوحا وحكا جيرين ومتا سوماليا يدي اي قيس نما دارتيهين يان اقنا نكو قبل كستي أي كده قال ما يسوع عفرت يا النهاي ويا شو دي بان النهاي جودت كأي جلين يا خلوتي أي جلين يا بالله يا الله يا كبر الكلوين يا دم دم كاتش كلوين هنالك يا دراسة وجرة منك يوجهك خارب أي رصاص تاي ستة هذاي بين على حسد عليه هدوه وات وسكه يو روش يجي محو كسب كلوين وصد بقى دم وعي war anfari beenaal iyo qaatumaale iyo nabiin iyo isku diro waxaan ahay inay ka shaqeyso mid ma jirto qortan jabinina kuwa gudadka ku horjeedana kuwa geesiyaasha ee shalay badarbaaxada ku jiiday yaa hor fadhiyo oo hal midid ban gudadkaana kaga qaadeen haddii anfari ka bixin weeydo ay ka waantoon weeydo beenta ay dulxayaga ka noqon weeydo haddii ka noqon weeydo hal midid oo darbaaxan dabarka kaga saaran iyadu waa cadeyn Somali baad jabtay ciidana islaayay waxaas waa burburka Soomaalidu maanta Itoobiya Soomaalida ugu badan ba gasha Itoobiya ma ahinto ama doona fasidiis oo ama oo bee ilaayay u qaysata Soomaalidu ugu badan ee ugu geesisan ba Itoobiya gasha arna kilalka sanad gasha waxaan leenahay anfar beenta haday ka weentoobi weeydo iyo burugalaanada iyo burburanaada haday ka weentoobi weeydo ربحنا كل بعد عفري دب وجهك دب يا وجهك عفرت وحوي هو أي العقد الصيني يعني ورياش صدر يعني مريكان كجوجا إيه يبلا وياش شهر عفرت لحرنتك
الصومالي شيغان هاي أبادين الشيغان هاي كوانا ومنافقين ولا له كبوكا الصومالي لماذا كبوكا هذا الكاشيغا يا دا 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 الصومالي أصبر بندقاي ما هي أصبر بندقاي ومنافقين صومالي ما هي دبا ووحق السير هو كريستان غاستكو هو أما محارة دشي أما كين يردش وح الصومالي نما أحما dalyarta yada iyo ciidankayaga iyo geesiyaashayada waan garab joognaa waan ognahay xal iyo habeen iyo maleeshiyada waan garab joognaa xal iyo habeen waxay u taagan yihiin daafacada dulkooga iyo cadawga soo galay ee soo doontay inay darbaaxa ku jiidaan ay ka qashaan way daraatay ubadka iyo caruurta iyo waayeelada gagabowey baadiyaha ay ku aayeen maanta maaha meesha waa rag waxaa isku bareeray waa la salay afar waxay tahayna waa la ogaaday beeraleyda kolka darbaaxad yada ooyi doonta aqalkii addi sababay ra-iisul wasaaraha iyo meeshii hawaas ay ku ooyeyso xerada militariga nuweeshiisiiyay odhanaysa iyay ceyoonba ku dilayaan halkaabay ku cabaadaan ay ku ooyaan ana kuma oyno berbere kuma oyno xamar kuma oyno meel kuma oyno ana ku geesiyaal iska cad oo iska dhaartay maanna haddaan soomaalina soomaalina waa mid laba maahin tub kale oo meel kale ka timida maahin taa aad meenta ka sheegina maahin anaku waxaa midnibaan nahay ciidanadeed waa isku duubannahay soomaalidoodeedna waa isku duubannahay kaa kiliskaha ee uurka ka gaaroobay ee beenaalahaha ee kursi war cagjar hadduu halkan ka tagana mid kale oo wanaagsano soomaaliya anbaa noo qaban anaka ka ubuka kursigaasi jijiga ubuka ee dadka ku cambaareyna ku caayay ubadkiina way dhinteen dadka canfar baad laysay yakaa soomaali baad dishay ka ay leeyihiina beenaalaha beentaa ka waan toobo soomaalinimada u sheeganay dadka soomaaliyeed walamalqayow inuu ninkaa beenaala yahay inuu soomaali hay intaba waan arkaynaa waan sheegayna ninka ka hadalkiisa ninka qaatana waa nin lamid unaho sidiisa cudur u ah cudur u ah inuu nagu soo geli ninkaasi hadalladiisa iyo meesha uu ka hadlina in la daawado ay dadka soomaaliyeed daawadaan waa wax xaaraanaha waa wax muqadisa anaku sooma islaam baan nahay islaamnimada kama bixin waana beenaale faajira weey warkiisaana waan baaninaynaa ninkaas soomaaliyeed oo canfarka waa nin canfari oo soomaaliga yaqaan oo reer hawaasa waxaa usoo tuuraayo ee waxaan waa maratay waxaan waa la dilay waxaan waa la waxyeelay waxa weeyaan naku geesiyaasheeda waa nabad sidaa ay yihiin canfar waa laga tirtiri ka waa laga tirtiri waxa weeyaan taasaa noo dambayso saa kama seexa dhijinayno waxa weeyaan canfarey iska kaydo samaraan qabsanaynaa iska daa meel kale sambare haddaad nin tahay shalay ubadka iyo agoonta iyo rasaasi dad baadiyaad ku ridaysa maanta ubad aniga aada xabadi geeridi ma jirto ubadkaaga rasaastu ku dhici ubadkaaga yaa la caymadii ay ku dhicee samaraan gali hiblaan gali haddaad adugu odhanaysa shan ilaan gali waan galaynaayo dabtiio beenhayn oo ku xaqiijinaynaayo indhaha ku arag anaku sidaada burugalaan mawadna iyo munaafaqnimada waxay galeen addisaaba yay dhex galeen sidii dowladda mucaaradkooga jabhadnimadooda yay galeen ay ka samaysteen hawaash iyo addisaaba hana nugu heshisii hana naga kasha ciisa birbira kasoo weerarto hibla kasoo weerarto waalsa waxaas wax soconaysa maanta maaha canfaray canfaray waa soomaali iyo canfar kuwaxa joogto waxay joogto weyn darbaaxada aan kugu dhufanana godadkana hal saacadood baan kaaga bixinayna hal saacad daraadba hal saacadood baan kaaga bixin maantana hal saacadood nagama qaadanaysa yaan kaaga bixinayna canfaray waxaa isku haysay canfarba ma tiidood cali baad hayd kristaan baad hayd nabin baad hayd qarmuun baad hayd weligaaba ayla salaase mililig intaba nagu dirayo baad hayd soomaalida ka ugooya addisaaba way agtimid caymadiya dib u celiya waxaa ilaahay la salaasena dilay ee lodayadii geeta loo wala qaaday etoobiya wala war ma lodii geeta madxajisad aw lodii geeta waagii lugusiyaalka ee la maray halkuu la maray canfar waa laga soo ceshay daadii durkiyaad iyo daadii degdegaad baa gacanta maantana agoontii afraad baa gacanta kaaga dhigay oo dusha kaa gawri yaa dusha kaa gawri oo kaa waabanay war awowoo dishay oo walaalkoo dishay oo aabahoo dishay oo hooyadoo dishay oo urdilaac xabuu raggaasi kaa mari kaama waabanaayo maanta annagu xabadan haddaan malyuun dhimanana
dimasho annagu Soomaali baan u nahay kama cabsoonayno Itoobiya lama dirin weli dawlad kale la dirto gobolnimo way diisatay ma jirtay taariikh annagu dalannayo jooga dawladda Itoobiya waan salaalay inuu la sirireyni oo gabadha isku ahayn ma lagu arko taariikhdaada ma lagu arko ciisa gobolnimo iyaga doonay ay ogaadeen oo ka hadh adigu gobolno aan ka qaadan adigu baa laga hadlay annagu Soomaali baan nahay afarmanniin reeraha iyagii aad daqatay cawadada ee qabsatay daqatayna waan ka soo cushanaynaa waan ka soo cushanaynaa cawadada ee ciisaha kugu jira ee xoogga ku haystay xawaas iyo ila halka ay hadda dagaalami waydiin waan jari qasab dagaalka aad ku soo galinaysan kuwaana waan kaala soo dhaxbaxayna halkeed ku hadhay cafaray adu halka aad ku hadhay war ma gaarkana baatay iyo naga soo eegay iyo intan waxa naasire dhaxdeeda oramada dhaxgashad ka qaadat ay oramadiina kula hadlay ma inta dhul cafareed dadaysid islaamayda dawladuhu dhigteen baad adigu lahayd kaliya malihid waa inta waa meel aan xabaduba ay gaadayso waxaan aad ku urursantay cafar baan ka celin soomaali baan ka celin amrigeena soomaali iska taa ilaahay ila salaasa talyaanigi xaggeed joogta golka talyaanigi annagu dhulka noogu yimiday unugu kala dhaba xaggaad ku nool cafar dal waa layga soo kacshay dhul baan leh war soomaali la qarnimatii dad intay baa tahay soomaali la qarnimatii dad duugoobay oo dhintay oo qaawan oo haweenkoogii iyo raggoogaba qaawan oo cafar caada leh oo wax kale ku hadlayo islaamnimo sheeganayaatii waa waxa weyn dadkiin horta astura islaamnimada u astura haddaan islaam nahay maba tidhaahda madaxa golkii lagu yii waxaan ku sinnay inta waa madaxweyne ku-xigeenka iska qaada oo dowladnimada han wala qaadan oo maxay ahaan wala shaqaynna un baad odhan lahaydeen.